magaalada Borama ayaa waxa 24 saacadood ee ugu dambeeyay si weyn looga dareemay qabanqaabada bandhigga buugaagta Borama Book Fair oo sanadkii 4 si xiriir loo qabtay isla markaasina sanadkan halku dig looga dhigay dowladnimo ayaa waxa maanta kelinkii dambe kulan ciyaareed saaxiibtinimo oo lagu soo dhaweynayay bandhiggani uu garoonka Xaaji Abibakar Stadium ku dhex maray kooxaha kala ah wasaaradda ganacsiga iyo kooxda maqalka naafada ka ah gobolka Awdal kulan ciyaareedka saaxiibtinimo ee lagu soo dhaweynayay bandhigga buugaagta Borama Book Fair ayaa waxa soo qabanqaabisay xarunta cilmi baarista iyo daraasaadka ee Xigma Foundation. Galab wanaagsan, waa maalin kale oo farxad leh oo ku astaysan maalmaha magaalada Borama guud ahaan gobolka Awdal. Maanta waxaynu u joognaa inaynu isugu nimidnay inaynu daah furno bandhigga buugaagta magaalada Borama activity-yadii ka soo horreeyay activity kamida bandhiggaas oo ka qabsoomi doona magaalada Borama 23 bisha iyo 24 bisha November aynu ku jirno. Galabta aynu taaganahay stadiumka Xaaji Abubakar Stadium waxaynu ku daah furi doonaa bandhig kubadeed oo qayb ka ah bandhigga buugaagta magaalada Borama. Daahfurkaasi oo ay maaragtay laba kooxood ay noo daahfuri doonaan waa kooxda champion-ka gobolka Awdal haysata ee wasaaradda ganacsiga, sidoo kale waxaa iyaguna dhigooga ay la u dhici doonaan la ciyaari doonaan kooxda Awdal Diff ama kooxda dhigoolayaasha gobolka Awdal oo iyaguna champion-ka haysata Somaliland, sidoo kale iyo Djibouti. Waan ku faraxsanahay inay qayb ay ka noqdaan bandhigga buugaagta magaalada Borama geemkana uu noqon doono geem daahfur. Waxaan joognaa maanta stadiumka Xaaji Abubakar oo kulan ugu qabanayno kooxda baahiyaha gaarka qabta ee Borama Diff iyo kooxdii horyaalka Borama qaaday ama horyaalka gobolka Awdal. Runtii waxaa kulankan soo qabanqaabiyey Borama Book Fair oo iyagu u qabanaya kulankan. Runtii aad xiriirka ahaan waan soo dhaweynaynaa, waan uga mahad celinaynaa kulanka quruxda badan leh ee labada tiima u qabanayaan. Runtii awal waxaan arki jirnay Borama Book Fair iyagoo soo bandhigaya buugaag, maantana waxay soo bandhigi doonaan ama u qaban doonaan kulan laba tiim oo haysta, midna uu haysto horyaalka gobolka Awdal, midna uu haysto horyaalka runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, waan ku mahadsantiin baan leenahay. Marka hore Ilaahay baa mahadlay suurtageliyey inaan kasoo qayb galno bandhigii ciyaartii Borama Book Fair. Waan soo dhaweynaynaa bandhigga insha Allah oo qabsoomi doona 23 iyo 24 bishan. Waxaan ahayn dhalinyarta ciyaarta loo qabtay anigoo ah macalinka kooxda wasaaradda ganacsiga ee gobolka Awdal. Dhammaan maaragtay waxaan ku wargelinaynaa bulshooyinka gobolka Awdal inay si weyn uga qayb qaataan insha Allah maalinkaas, anaguna aad baan soo dhaweynaynaa ka tiim ahaan. Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Wuxuu yiri maanta aad baan ugu faraxsanahay in tiimkan saaxiibtinimada ee barnaamijkan beri Borama ka furmayay Borama Book Fair, aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allah xarjeena berina wax qurux badan inay meesha kasoo bixi doonaan. Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha Xigma Foundation ee Somaliland mudane Muuse Maxamed Diiriye. Bandhigga buugaagta ee Borama ee 2022 aad buu gedisan yahay bandhigyadii hore. Waxaanu bishii Oktoobar soo bilownay tababar aanu u qabannay 28 dhalinyaro oo lagu tababarayay habqoraalka Tolmoon. Waxaa ku xigay tababar kale oo farshaxanka ah oo dhalinyaro ilaa 20 ay iyaguna ay qaateen. Waxaa ku sii xigay oo maanta iyo shalay iyo socda activity kale gidisan oo ku saabsan qaybaha nolosha ee dhalinyarada iyo bulshada guud ahaan ay u baahan tahay. Maanta waxaan halkan u joognaa iyada oo aan ku faraxsanahay in maamulkii xiriirka kubadda cagta ee gobolka oo halkan ay nala joogaan xogeyaha ayn ku faraxsanahay maanta inuu halkan nala joogo iyo labada kooxood ee halkan maanta ku ciyaari doona oo kala ah kooxda baahiyaha gaarka qabta ama loo yaqaano kooxda dhagoolayaasha horyaal haysata koobab hore soo qaaday iyo sidoo kale kooxda kale iyaduna aanan ka dhicin
وزارة جناسية يد الحيسكا ما أنت هالك عيار صاحبتي مو وكم إذا اكتفيتي ذاك اللي قد سنة عصوب صرنا تكلم لبكون يلا بيا لواتن نبوك فيرك عن ما بندق بوجاك تي إبورة ما نلقو ده فريو عيار صاحبتي ما أنت هالك عياري دون هديرة هيدا برينا وحرجين الناس الرسمية إنه قيبتي كلا أقانتو إنه غفرانتو يكوك هالك تفيدي كلا دي لهيدا ذات كلا سعودنا دون ميرية شرف يا معموس بيناتها ما أنت إنه هالك نمامولك نحيرك كوبدا عقت قبلك أي مامولك دوين لتشوجان حقيه iyo dhamaan dhalinyarada kala gidisan ee barnaamijkan xiiseynaysa ee soo dhawaada dhamaan ciyaar saaxiibtinimo oo aan baan rajaynayna halkan inay ka dhacdo oo daahfurna u ah Cabdirsaaw Umar Macaawliyo telefishinka CBA Boorama. واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش يا سماح ما شاء الله سماح ما عادوش بصري واحد كوش بتحيل مفرن طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا